marka hore ilaahay baa mahad iska leh ilaaha nabadgelyada isugu keenay raxmada iyo barwaaqada iyo amniga iyo khayrka iyo nabadgelyada ina siiyay ilaahay baa mahadinayna alxamdulillaahi rabbil caalamiin mar labaad ka wayn ka mahad celinayaa isimada salaadiinta ugaasyada ikhyaarta kale waxgaradka saxaafadda dhammaan dadka halkan ugu soo dhaweeyey waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba runtii marar badan baa laygu soo dhaweeyey magaalo madaxda puntland xilliyaduna kalena weligeed way ahaan jidhay markii nidaam dowladda iyo waqhtigeedu uu saan oo kaleeto noqdo in waxgaradku isugu yimaadaan runtii waxaan leeyahay reer puntland indhaha beesha caalamka iyo soomaaliyaba way soo eegaysaa xilligan oo kale inay kaga gudubto siday horeyba caadadu inoo ku ahaan jidhay innagoo gacmaha haysaysanna maamul dowlad waxgarad isimo shacab iyo dhinac walba innagoo gacmaha haysaysanna inaynu ka gudubno inaynu wax allaaliyo wixii is-afgarad iyo wanaag keeni karaa inaynu u gudubno inaynu waddankeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna ilaashanno waa ogtihiin meeshani soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hooyo waxay u tahay saldhig waa meeshii dowladda federaalka laga onkay waa meeshii soomaali midnimadeeda iyo wanaageeda horay looga onkay waa dhulkii ummadda soomaaliyeed oo dhammi ay runtii ku naaloon jidhay muxuu ahay wanaagga iyo khayrka ka yimaada insha allaahu biidnillaahi kariim shar iyo nabadgelyo ilaahay baynu ka magangelaynaa nabadgelyo darro waxaan ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo khayr iyo is-afkarad iyo maslaxad iyo waddankeenna oo horay u socda insha allahu biidnillaahi kariim runtii waxaan rajaynayaa waan ognahay simadu intii horey u joogtayna runtii waan salaamayaa inta imanaysana waxaan leeyahay insha allaahu waqhtigii laydiin baahnaa weeye